kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halka waa muuqaalka TV, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegayna hadii Alla uu qadaro waxa qayb ka noqonaya. Hadalheentii ugu badneed ayaa ka dhalatay go'aan ay gaareen wadamada G7, madaxda dalalkaasi oo ku sugan Jarmalka, iyo wararka ugu dambeeyay maxay tahay qorshaha ka dhanka Putin oo ay diyaariyeen. Warbixino iyo falanqeyn ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Mareykanka ayaa sheegay in kooxda todobada ah ee la yiraahdo G7 ay mamnuuci doonaan soo dejinta dahabka Ruushka, ujeeddaduna tahay in la adkeeyo cunaqabateynta saaran Moscow oo axaddii weerar gantaalaha ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyev kadib markii ay guulo dhuleed ay ka gaareen bariga gobolka Luhansk. Si wada jir ah, dalalka G7 la yiraahdo ayaa ku dhawaaqi doona inay mamnuuci doonaan soo dejinta dahabka dhoofinta weyn ee 10 billion oo dollar oo Ruushku ka helo. Madaxweyne Joe Biden ayaa yiri iyadoo hoggaamiyaasha wadamada ugu qanisan adduunka ay isugu soo baxeen oo ay joogeen halkaasi. Tallaabadan waxay markii hore calaamadeysay boqortooyada midowda ee UK iyada oo tallaabo wadajir la qaadayo. Sidoo kale waxaa lala kaashanayaa xubnaha dalalka G7 oo ay ku jiraan Kanada, Japan iyo Mareykanka. Si kastoo ay ahaataba, wakiil sare oo ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa diiday in magaciisa la shaaciyo, waxaana uu saxaafadda u sheegay in dalalka G7 la yiraahdo ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan mamnuucidda soo dejinta dahabka talaadada soo aadan. Al Jazeera ayaa warisay warbixin ay diyaarisayna waxay ku sheegtay in shir madaxeedka dalalka G7 ay tilmaamayaan in fadhigu ugu horeeya ee axaddii la yeeshay diiradda lagu saaray dhaqaalaha dunida iyo sawirka aadka u walwalka leh, iyadoo colaadda Ukraine ay kor u qaadaysa sicir bararka iyo qiimaha tamarta. Bays ayaa waxaa intaasi ku daraysa in cunaqabateynta dahabka Ruushka laga mamnuuci karo mid ka mid a guulaha shirweynaha aynu u badan tahay in ay sii socoto, laakiin iyaga oo tixgelinaya dhaqaalahooda, hogaamiyaasha G7 uma baahna ama uma badnaan doonto inay iftiimiyaan cunaqabateyn dheeri ah, gaar ahaan gaaska laga keeno Ruushka ee Yurub, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu shalay sheegay ama ugu baaqay dalalka G7 inay ka jawaabaan weerarka cusub ee gantaalada lagu soo qaaday Kiyev, iyagoo cunaqabateyn dheeraada ku soo rogaya Ruushka islamarkaana hub culus la siinaya Ukraine. Tani 7 jir ayay noqonaysaa ilmo Ukraine ah ayaa si nabada ku seexday Kiyev ilaa uu gantaalaha dalxiiska Ruushka u soo diray dhanka guryaheenna. Kuwa kale oo badan oo ku xeeran Ukraine ayaa lagu hayaa weeraro. Shir madaxeedka G7 waa inuu kaga jawaabaa cunaqabateyn dheeraad ah oo lagu soo rogo Ruushka iyo hub culus oo la siiyo Ukraine, Kuleba ayaa ku yiri bartiisa Twitter-ka. Dahabka ayaa u dhoofiya isha dakhliga ugu weyn Ruushka, waana meesha keliya oo aan cunaqabateyn la saarin marka loo eego goobaha ganacsiga ee lacagaha badan ay ka soo galaan waddanka Ruushka. Sidoo kale, dhoofinta dahabka ayaa ah isha ugu weyn ee dakhliga Ruushka marka loo eego awoodda ay u leeyihiin inay la macaamilaan nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Sanadkii hore waxay ku qiimeeyeen 12.6 billion oo gini oo u dhiganta 15.45 billion oo dollarka Mareykanka ah, waxaana maalqabeenada Ruushka ay iibsanayeen dahabka si ugu yareeyaan saameynta dhaqaale ee cunaqabateynta reer galbeedka. Xayiraaddu waxay u badan tahay inay noqoto cabirka dhaqaale ee ugu macnaha weyn dhanka Moscow markii loo eego ee kaga dhawaaqday shirkii 3 maalmood ee G7. Cunaqabateynta ka dhanka Moscow waxay bilaabmaysaa in ay si qoto dheer u canaantaan dhaqaalaheeda Ruushka iyo awoodda mustaqbalka fog ee madaxweyne Vladimir Putin inuu sii wado duulaanka Ukraine oo hadda uu jirsaday bishii 5-aad ama 5 bilood. Suuqa la yiraahdo Billionka ee London ayaa horey u hakiyay 6 warshadood oo sifeyn ah oo Ruushku lagu dhawaaqay 7 Maarso in waxay soo saaraan lagu iibiyo Ingiriiska ayaa gabi ahaanba la mamnuucay. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa isagu naftirkiisa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xayiraadda dahabka ay si toos ah waa u gaari doonto ama u garaaci doonto dhaqaalaha Ruushka iyada oo saameyn ku yeelan doonto mashiinada dagaalka ee Putin. Waxaan u baahannahay inaanu gaajo u goyno nidaamka Putin oo ay wax ay maalgashadaan ay waayaan, UK iyo xulafadeeda ayaa sidaasi sameynaya bay yiraahdeen. Wadamada reer galbeedka ayaa ku soo rogay Moscow cunaqabateyn baahsan oo lagu beegsanayo dhaqaalaheeda oo ay ku jirto in la xayiro hantideeda bangiyada dhexe si ay u xanibto gelitaanka keydka lacagaha qalaad.
hogamiyaasha midowga Yurub ayaa horantii bishan isku raacay in la dhimo 190 saliida laga keenay Ruushka dhamaadka sanadkan iyadoo ayagoo jaraya ila dhaqaale oo muhiim u ahaa Moscow. Shirmadaxeedka G7 waxa ay fursad u siinaysaa hogamiyaasha Jarmalka Olaf Scholz iyo sidoo kale masuuliyiin kale inay muujiyaan hoggaanka adag ee dheeraadka ah kadib dhaqaalaha Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Scholz waxa uu ballan qaaday kacdoon siyaasadeed oo dibadda iyo difaaca Jarmalka kadib duulaanka Ruushka ee bishii Febraayo, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono militariga in uu hub u diro Ukraine oo uu taageero, laakiin dadka dhaleeceeya ayaa tani markaasi ku eedeeyay inuu cagihii waa cagajiid sameeyey oo uu fariimo u diray ama fariimo kala duwan Ukraine u dirtay inuu taageero. Shirku waxa uu waa in uu diraa kaliya fariin ah in NATO iyo G7 ay ka midaysan yihiin sidii hore, laakiin sidoo kale in dimuqraadiyadda dunidu ay si wada jira uga soo horjeedaan waa suuragal in Putin looga soo horjeedo oo si la mid ah dagaalka iyo gaajada faqriga ah la isku raaco, ayuu u sheegay baarlamaanka Jarmalka hogaamiye Paul Scholz. Biden ayaa u sheegay Scholz axaddii in reer galbeedku ay tahay in ay ka midoobaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waa in aanu wada joognaa, Biden ayaa u sheegay Scholz shir ka hor ama shirka G7 ka hor. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaan u rajaynay in uu NATO iyo G7 ay u kala jabaan, ayuu Biden yiri, laakiin ma haysano mana tagi doono go'aan walbana waxuu noqon doonaa mid aan isku raacno. Waxa uu iftiimiyey ninkan hogaamiyaha ka ah Jarmalka in G7 kadib markii ay cambaareeyeen weerarkii Kiev ee arxandarada ahaa. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa cambaareeyey gantaalada arxandarada ee Ruushku ay ku wajahan Kiev, isagoo sheegay in ay xoojisay baahida loo qabo in hogaamiyaasha G7 ay si wada jira u istaagaan oo ay taageeraan Ukraine si ay u difaacaan dalkooda, isagoo ka hadlayay kadib fadhigii ugu horreeyay ee shaqo ee shirmadaxeedka saddexaad ee dhowrka maalmood ee hogaamiyaasha G7. Scholz waxa uu yiri dhammaan wadamada G7 waxay ka walaacsan yihiin dhibaatooyinka aan hadda wajahayno, waxaa jira heerarka kobaca ee wadamada qaar hoos u dhacaya, sicir bararka sii kordhaya, yareynta alaabaha ciriinka, carqaladeynta silsiladaha sahayda, ayuu yiri. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaan ku guuleysan doono in aanu dirno calaamad cad oo midnimo ah iyo tallaabooyin go'aan leh oo ka soo baxa shirweynaheena, ayuu soo gabagabeeyey. Sidoo kale, mudaaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeday shirka G7 ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta waddanka Jarmalka. Ilaa 1,000 qof ayaa bilaabay in magaaladu ay isugu soo baxeen oo koonfurta Jarmalka ku taallo oo ay mudaaharaadyo dhigaan oo ay ka soo horjeestaan shirka G7 oo lagu qabanayo meel u dhow Alamu oo ka tirsan Bavaria. Bannaanbaxa ayaa waxa ay ku welinayay ciidamo boolis ah oo muhiim ah oo ilaalinaya dhammaan dadka muhiimka u ah bannaanbaxa. Bannaanbax ayaa diiradda lagu saaray jawiga iyo cabsida laga qabo in dagaalka Ukraine uu sii xoogaysto. Uma ogolaan doonno inay burburiyaan mihradaheenna iyo mustaqbalkeenna, afhayeen u hadlay soo baxa ayaa yiri faallooyin ku wajahan siyaasiyiinta ku shiraya agagaarka halka ay joogeen. Dhanka kale, weerarro ayaa dhacay oo gantaalo ah oo ay fuliyeen Ruushka, taas oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka iyo dhammaan xubnaha kale. Gudaan saxbiyaal, halkaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno. Sida ay nabadgelyo.